بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو عبد الوحيد عبد الله داهر، وحان كمي دهي ورياشة كهول قلم قال هذا مقدشو قارهان رقا وررك الدونة وحاك اللي في مانتا إن هديا أن هاي ورياشة قال هذا مقدشو أو كو أركت من ليسان هاي وحاك اللي في مانتا إن أن قبنو شركة جرائد عباشو أن كان هاي قابك ورهلستا قارهان وررك اللي قهلو هاي أدها كالدوان الدولة ده. waxa jira inta badan wararka waxa la isugu soo diraa gmailo wararkii loo arko iyadoo wariyasha ay taasi ka keenan dhowr jeer oo hore cabasho iyadoo wararka saxda ah aan la helin sidaas darteed hadii aan nahay wariyasha ka howlgala magaalada muqdisho hadana shirarka qaar warbaahinta si siman ugama qayb galaan shirki ugu dambeeyay oo kale maanta horta waxa farxad ah oo ilaahay mahadisa oo dawladdan aan ugu mahadcelinaynaa in wadankeena lagu qabto shir caalami ah heerkiisa intaas leeg laakiin waxaan ka sii jeclaan lahayn haddii aan nahay warbaahinta Soomaalida in aan si wadajir ah si guud ah uga qayb galno maadaama hadda noo muuqato in warbaahinta la kala soocay oo dad gaar ah loo ogolaaday marka taas darteed annagoo ka duuleyno aad ayaan uga xunnahay haddii aan nahay wariyasha ka howlgala magaalada Muqdisho waxaan ka hadlaynaa caqabad kale oo taagan oo la xiriirta arrinka warhelista iyo si madax bannaan in warbaahintu ay u hesho xogaha ka dhacaya dalka gudihiisa waxaana wariyasha halkan jooga oo iyagu dibad joog ka ah kulamada dhacaya ee dalkan arrimihiisa looga hadlay ee xaq ay u leeyihiin inay qayb ka noqdaan dadka tabinaya oo aan loo ogolaan ee cabasho ka yihiin qaabka loola falgalo ee dadka xilalka haya ama mas-uuliyiinta dalkan mas-uulka u ahi ay ula falgalaan marka loo eego dhanka warhelista waxaan cabasho ka nahay si guud iyo si gaaraba qaabka wararka loo helo oo dhowr jeer ama sanadihii la soo dhaafay taagnayd waxaana ugu dambeeyay shirka ka dhacaya xalane oo maanta qabsoomaya kaas oo looga hadlayo arrin la xiriira iskaashiga Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo sidaas oo kale beesha caalamka waxa inta ay warbaahintu xuraansatay la og yahay in shirkaas heerkii iyo dadkii loo baahnaa inaysan ka soo qayb gelin si wariyaasha dhiiran oo maskaxdoodu furan tahay oo maaragtay awoodda u leh inay warar sheegaan looga hor istaagana goor hore waxaa loo sheegay inay magacyo soo gudbiyaan ay dhikaaradooda gudbiyaan sawirro ku soo daraan iyo wixii lamida intaasoo dhan markii aan sameynay waxaana loo diidan ka qayb galno iyadana cabashan ka nahay sababta aan u aragnay in shirkaasna lagaga qarinayna waxay tahay in runta laga qarinayo dadka dawladda loo yahay maadaama dadkii mudnaa aysan ka soo qayb gelin shirkaas warbaahintana waxaa loo ogolaaday hal iyo laba iyo wixii lamida taasoo ka dhigan in qofkii aan jeebka ku jirin uu bannaanka joogo iyo wixii lamida waxaan cabasho ka nahay inaan si madax bannaan u heli la'nahay wararka dalkan ka dhacaya gaar ahaan muqdisho waxaana cid walba oo waxgarada oo ama maaragtay dadka dawladda korka ilaashada ama dadka dawladdu ku dhisan tahay ama dadka waxgaradka ee Soomaalida u sheegaynaa in xamar iyo xukuumadda hadda joogtaba laga heli la'yahay wararka si madax bannaan wararka si gaar ah dawladda quseeya cabashadan intaasi la xiriirtaa waxaana ku baaqaynaa in wariyasha anigu aan ka mid ahay wararka raadiya loo fududeeyo wararka inay helaan si shacabka aan looga qarin wararka dhacay iyo xogahooda waxaan soo dhaweynayaa saaxiibadeeda kale wariyasha ah iyaguna cabashada ka ah qaabka wararka loo helo asxaabta dhammaan waan idin salaamay magacaygu waa maxamed axmed xasan maxamiyuulka waxaan ku biirinaa saaxiibada kale ee wariyasha sida muuqato waxay soo gudbiyeen cabashooyin badan oo la xiriira dhanka warheelista barnaamijyada ay qabato dowladda Soomaaliya marka waxaan leeyahay dowladdu waxay leedahay adeeg kala duwan waxaa si gaar annaga arrinteena ay u taabanaysaa wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya marka waxaan ugu baaqayaa madaxda wasaaradda in si gaar ah arrintan ugu dhabgalaan cabashada ka soo baxaysa wariyasha maanta in ay dib u eegaan oo ay ogaadaan in ay yihiin waxyaabo jiro oo inta badan ka dhaca xafiisyada dowladda si gaar markii loo eego dhanka madaxtooyada waxaa jirta markii ay jiraan safarada oo kale oo madaxda u safraayaan gobollada dalka inta badan wariyaal ayaa xafiisyada laga qoraa oo madaxdaas safraysa marka warbaahino si gaar ah madaxa looga taabtaa iyadoon inta badan loo simin dhammaan warbaahinta afka Soomaaliya uu ku hadasha ee dalka ka howlgasha marka waxaan ugu baaqayaa wasaaradda maadaama ay shaqadeedu tahay dhankii warfaafinta in si gaar ah arrintan si qoto dheer ay u baarto ay ogaato cidda barbaramyadan taagan ee wariyasha ay ka cabanayaan inta badan ku dhaqaaqda inay tallaabo sharciya ka qaadaan wariyasha ay u dhugluuladaan
cabashooyinka ka soo yeeraya intaas oo kale. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته magacaygu waa Shamsa Cabdiraxmaan Maxamuud oo kamida wariyasha reporterska ama warka doona dhacdooyinka in wararka laga doonayo dhibaato lagala kulmo xarumaha dawladda waxa aad mid muddo soo jirtay si gaar ah shirkan heerka caalamiga oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho saddex maalin ka hor ama laba maalin ka hor ayaa la soo gudbiyay in wariyasha ka howlgala reporterada iyo cameramanada ay soo gudbiyaan magacyadooda sawirro iyo waliba la isku diray maxaan ku raadaa xog aad u dheer kabacdi waxaa dhacday in markii finalka la soo gaaray wariyashii ama saddex tiifi ama laba tiifi madax laga taabta iyadoo moodid si waji garasho ay uga qayb galeen shirkii annagana aan bannaanka ka joogno shirkan waa shir aada muhiim u ah waa shir dowladda soomaaliya aada muhiim uga waa shir ay muhiim tahay inay shacabka soomaaliyeed wax badan ka ogaadaan maadaama shirkan shirarka horreeya lagu qaban jiray dalka dibaddiisa marka waxaan dowladda si gaara ay mas-uuliyad uga saaran tahay in wariyaasha intay ballamisay haddana markii maalinkii shirka uu qabsoomayey la yidhaahdo laba tiifi keliya ayaa meesha ka qayb galay taas waa wax aad iyo aada looga xumaado haddaanahay wariyaasha soomaaliyeed ee u shaqeeya shacabka soomaaliyeedna waxay nagu tahay dhibaato aad u weyn.